warsaxaafada ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageeray geeddi socodka doorashooyinka ee dimuqraadiyadda ayaa waxa walaal xoogan looga muujiyay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Qoraal ay si wada jir ah u soo saareen wadamada UK, Finland, Netherlands, Norway, Denmark, Sweden, boqortooyada Ingiriiska iyo midowga Yurub ayaa waxa lagu yiri saaxiibada caalamka ee la socda nidaamka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland waxay aad ugu walaacsan yihiin dhacdooyinkii gacan ka hadalka ahaa ee Hargeysa ka dhacay kadib barnaamijkii siyaasadeed ee shalay. Waxaan dhammaan dhinacyada ku buurinaynaa inay isxakameeyaan si xaaladda loo dejiyo oo dhaawacyo iyo dhibaato kale looga fogaado si loo ilaaliyo nabadda, degganaanshaha iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland. Waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyada ay ka qayb noqdaan wada hadallo wax ku ool ah oo joogto ah, is-afgaranna loo gaaro sidii hore loogu sii socon lahaa, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ay gaaraan magaalada Hargeysa si looga wada hadlo xaaladda iyo siyaasadda taagan, isla markaana loo dhameyn lahaa. Xukuumadda Soomaaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayay la kulmayaan xubnaha beesha caalamka ee tagaya magaalada Hargeysa si afgarad looga gaaro muranka doorashada ee Soomaaliland. Rabshada ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada ammaanka Soomaaliland ay shalay rasaas noonuul ay u adeegsadeen kala eryada dad shacab ah oo ay horkacayeen madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland, kuwaas oo bannaanbax ka dhigay magaalada Hargeysa. Dhacdadaas waxaa ku dhaawacmay ilaa 10 ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, waxaana xabsiyada la dhigay tiro kale oo ilaa haatan aan la sii deyn. Waxaa xusid mudan in waxgaradka Soomaaliland ay ku guuleysteen baajinta dibadbixii maalinta berri oo sabti ah loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Hargeysa. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.